ee muddo laba bilood ah ayaynu halkan joognay. Hawshii golaha maanta waxaynu ku wareejinaynaa guddida joogtada ah ee golaha wakiilada oo guddoomiye u yahay mudane Nuur Cismaan Guuleed, iyagaa inoo sii fadhiyi doona oo muddada lix weeg ah fasaxeennu wuxuu u dhexayn karaa 8 weeg ilaa iyo 4 weeg ilaa iyo 8 weeg. Laakiin markaan isla qiimeynay hawlaha inoo yaalla iyo hawlo ina sugaya bartamaha bisha Noofembar oo ay ku jiraan tababaro guddiyada la siinayo oo waqtigoodii ugu dhacaya bisha Noofembar dhammaadkeeda, waxaan go'aaminay shir guddoon ahaan aan go'aaminay in lix usbuuc oo fasaxa la galo oo fasaxan kow ka yahay maalinka maanta aynu joogno. Sida aan filayana ku ekaan doonta 14 bisha soo socota ee Noofembar, marka la isku daro lixdii wiig la isku daro, waxaan u rajaynayaa mudanayaasha iyo caruurahooda iyo reerahoodaba nabadgelyo iyo wanaag baan u rajaynayaa. Ciddii safar gelaysa waxaynu u rajaynaynaa safar khayr qaba oo badbaado leh baynu u rajaynaynaa. Intii joogaysana inay nabad iyo wanaag ku joogaan baan u rajaynaynaa. Guddiga joogtada ah iyaga hawshii golaha sii wadi doona wuxuu u yaallay shaqada way iska dhammaystiri doonaan, waxayna xaq u leeyihiin haddii ay u baahdaan inay u yeedhi karaan madaxda kala duwan ee dowladda, ay u yeedhi karaan inay arrin soo diristay oo markaa timi ay ka falcelin karaan wixii iyaga u yaalla ee shaqo ah ay markaa gudan karaan. Shaqooyinkii day to dayga ahaa ee golahu qaban jirayna ay iyaga u taalo wixii soo kordha iyaga lagala socon doono haddii lahay idmo muddada ah 24 wiiga ay joogaan haddii lahay idmo. Aad iyo aad baan markaa iyo mar kaleba idinku mahadnaqayaa. Golahuna waa inuu xidhan yahay lixda wiig iyo soo noqosho caafimaad iyo barakeeyo nabadgelyo.